qofka network technicianka ah waxaa looga baahan yahay waxyaalo badan commandiska ah inuu yaqaano dhinaca windowska, maadaama operating systemka microsoft oo windows loo yaqaano uu yahay midka ugu caansan oo meel kasta aad tagtidna kaaga horeeya, ayaa waxaa u baahan tahay inaad taqaanid sida loo isticmaalo kumandiyada network site-ka ah. Waxaa u baahan tahay marka koowaad inaad tagto start run kadib aad ku qorto cmd. Waxaa kuu soo baxaysa screenkan aad u jeedid hadertan. Screenkan markuu kuu soo baxo ayaa waxaa samayn kartaa inaad ku qorto kumandiyada aad u baahan tahay. Command prompt ayaa screenkan la yidhaahdaa. Sidaa u jeedo waxaa meeshan ku qoran c colom slash useris slash abdirazak hersi. Waa abdirazak hersi waa magaca qofka userka markaas kombiyuutarkaas isticmaalaya. Waxaa samayn kartaa marka kumandiyada rabta inaad ku qorto. Haddaan ku hormarno marka kumandiga meeshan ku yaala oo arb la yidhaahdo, arbna waxaa loo soo gaabsaday address resolution protocol oo waa layer 3 IP address-ka ayuu wuxuu ku lifaaqayaa MAC addresses-ka. Oo haddaan marka ku laabano command prompt-ka oo meeshan aan ku qorno arb minus a haddaan ku qorno, waxaa dhacaysa inuu noo soo print gareeyo wax alla wixii IP address iyo MAC address isleh oo isku lifaaqan. Waxaa dhacaysa marka inaad waxyaalo badan halkan ka ogaato information-a. Waxaan samayn karnaa oo kale kumandiga noogu xigo ah IP config. IP config waa kugu soo laalaabanayaa, haddaad joogto Linux-na waa if config. Haddii aad IP config haddaadan aqoonin si loo isticmaalo waxyaalo badana kaa hor imaanay. Waxaa samaynaya marka IP config ayaa qoray. IP config haddaan qoro wax badan iima soo baxayaan, oo sidaa u jeedid waxaa ii soo baxay information yar. Oo haddaan kor aada marka, maadaama aniga network kaara badan ay iigu xiran yihiin laptopkana isticmaalayo, ayuu dhowr wax ii soo saaray sababtoo ah waa virtual network cards, waxaana ujeedid oo badinaya meesha. Balse haddaan kor tago marka wireless LAN adapterka, wuxuu ii sheegay IP address-ka uu isiiyey markaas. Waxaan samayn karaa marka inaan halkan inta tago aan idhaahdo IP config inta qoro slash all aan idhaahdo, wuxuu itusayaa marka waxyaalo badan oo waxaa ka mid ah hadertan information-ka hadda waa batay. Markii hore wuu yaraa, wuxuu itusayaa MAC address-ka, wuxuu itusayaa DHCP-ga, wuxuu itusayaa default gateway-ga, itusayaa waxyaalo badan oo markii hore uusan itusayn ayuu itusayaa. Wuxuu kaloo itusayaa waa physical address-ka uu itusayaa oo MAC address-ka ah. Marka waxaan sameeyey baa waxay tahay waxaan ku qoray IP config slash all, oo haddaa fiiriso meeshan slash all to waa command aad raacin kartid IP config. Marka waxaa jirta inaad raaci kartid renew, oo renew-ga wuxuu sameynayaa inuu IP address cusub ku siiyo. Release wuxuu sameynayaa IP address-ka inuu markaas uu sii daayo ama fasaxo si aad IP address cusub aa u hesho. Waa markii DHCP-ga uu ku xiran yahay kombiyuutarkaaga. Waxaa samayn kartaa renew 6 iyo release 6, waa IP version 6 markaa isticmaalaysid ayaa labadaas kumanda isticmaalaysaa, sababtoo ah renew 6 waxay lamid tahay renew-dii aan naqaanay oo ka codsanaysa DHCP-ga IP address cusub. Waxaa kaloo lagaaga baahanya inaad taqaano netstat. Waa protocol aadan badanaa isticmaali doonin sababtoo ah netbio ayuu isticmaalaa protocolkaasu. Netbio-gana hadertan wax la isticmaalo maaha. Oo haddaan marka aan example ahaan aan usoo qaadano bal inuu shaqeynaya fiirino, nbt stats aan dhahno minus r oo kale kasoo qaad, waxaa arkay inuu kuusoo display gareeyo information oo markaas resolve gareeyey. Balse waxaa u baahan tahay maaha, sababtoo ah operating system-ka weli waa la shaqeeyaa netbio protocolkaasu. Balse wax oo hadertan markaad shaqada aad tagto lagu leeyahay taa netstat ku qor oo ogaaw netbio-ga ogaaw lagu dhahayo maaha. Balse waxaa u baahan tahay inaad ogtahay waa if config ama IP config oo kale oo muhiim. Hadertan waa kusoo laabatay meeshan IP config iyo if config, balse netstat-ka marka ka muhiimsan. Haddaan marka meeshan ku qorno netstat, wuxuuna tusayaa information badan oo inta boorti oo furan maanta dhan marka uu soconaya ilaa aan istaajino. Sidaa ujeedid hoos buu u socdaa. Inta boorti oo laptopkay ka furan iyo IP address-ka ayuu isku ka lifaaqaya. Boortiyadan marka waa wax oo local ah oo waa loopback address la dhahaa. Address-kana ujeedo 127.0.0.1 waa home address, waa loopback address. Waxaa noogu xiga kumandiga nslookup. Nslookup kumandiga waa muhiim sababtoo ah wuxuu sameeyaa fully qualified name-ka ayuu wuxuu ku lifaaqaa IP address-ka. Marka haddaan sameyno mid oon ka baxno oon meeshan ku qorno nslookup enter ayaan leenahay, kadib ayuu wuxuuna leeyahay maxaa rabtaa inaad ns inaad fiiriso fully qualified name code. Waxaan leeyahay marka hurba.com ayaan leeyahay, kadib wuxuu ii sheegaya hurba.com IP address-ka. IP address-ka hurba.com uu leeyahay serverka waa IP address-kaas.
balse ma ahan inaad idiin sheego inaad hagaraysiin. Please isku daynin inaad bing ku samaysiin, sababtoo ah IP address-kan waa bedeli doonaa. Waxa kaloo noogu xiga waa bing kumaandigan. Waa muhiim inuu qofka technician-ka fahamsan yahay sida loo isticmaalo, sababtoo ah meel kasta oo tagto waa inaad waxaad maqleen aduu injineerada dhahayo computer-kan server-ka uusan bing garay karin, ama router-kan router kale uusan bing garay karin. Marka sida loo isticmaalaa waxay tahay bing example 192.168.1.1 waxaan ogahay inuu shaqeynayo .1.1 sababtoo waa default gateway-gaga. Oo haddartan sidaa u jeedo reply ayuu yiri, 5 reply ayuu isiiyey. Waxaan samayn karaa marka inaan DNS aan aqaano online-ka ah oo Google leeyahay inaan bingareeyo oo 8.8.8 sidaa u jeedo waa reply ayaa laga helayaa. Marka kumaandiga sida loo isticmaalo kumaandiga bing waa sidaas. Waxaa kaloo jira inaad samayn kartid route ayaa dhihi kartaa, oo route inta hadaad tiraahdo wuxuu kuu tusayaa wax alla wixii route oo jira. Marka waxaa samayn kartaa route example wuxuu ku tusay route print ayaa dhihi kartaa. Haddaa marka kor ugu laabato hal mar route oo dhahdo print wuxuu ku tusayaa wax alla wixii route oho computer-kaa ku jira. Horeba waxaan usoo dhiganay inuu routing table jiro, waa sidii oo kale. Wuxuu ku tusayaa marka IP version 4 route table-ka ayuu ku tusayaa, oo meed kasta meesha laga helo iyo destination-ka iyo meesha u socdo iyo metriga. Wuxuu kaloo ku tusayaa IP version 6 table-ka ayuu ku tusayaa, route table-ka ayuu ku tusayaa, oo information badan ayaad ka ogaan kartaa markaas. Waxaa kaloo noogu xiga kumaandigan trace route la yiraahdo, ama trace RT meeshaad joogtay ku xiran tahay. Trace route markii la leeyahay waa markaad isticmaalaysid Cisco routers ama Cisco product, balse trace RT marka la dhahayo waa markii aad isticmaalaysid Microsoft product. Haddii aan marka aan haddeerstaan halkan ku qorno trace RT oon raacino horbet.com website-ka, inta hab oo sii marayo ayuu noo sheegaa. Marka wuxuu leeyahay maximum hub count waa 30, ilaa iyo 30 hub count ayuu sii marayaa. Marka haddaan halkan fiirin oon sugno waqti siino, wuxuu noo sheegayaa inta jeer, inta xaalad oo sii maro internet-ka oo sii maray si u tago. Marka waan sugaynaa, oo haddeertan weli wuxuu joogaa localkayga ayuu joogaa internet-ka. Marka wuxuu tirinayaa inta hub count oo sii marayo. Waana muhiim inaad fahamsan tahay waxa laga wado trace RT iyo waxa loo isticmaalo. Waxa loo isticmaalo horeba usoo sheego waxa waaye, waa haddaad rabto inaad ogaato inta hub count oo u dhexeysa adiga iyo device-kaas aad bingareynaysid oo kale. Example, inaad ogaataa rabtaa meeshuu ku istaaga bingigaas. Marka waxaa samayn kartaa trace RT aad dhihi kartaa soo u socdo wuxuu kuleeyay ciladu meeshaanay ka jirtaa. Marka aniga wuxuu igu dhaqaaqilayaa haddaa waxay tahay ISP-gayga ayaan ogoleyn waxyaalaha qaarkood in la sameeyo, oo internet provider-ka dadka isiiyey ayaa kambanigaasa wuxuu xiray waxyaalaha qaarkood in la sameeyo. Marka bingigan ama trace RT-gan waa security ahaan ayuu u xiran yahay meelaha qaarkood. Marka hala yaabin haddaad aragto kambani aanan kuu ogoleyn inaad trace RT isticmaasho.